waagaag halkaan kaga soo laabano warbixintaasi ku saabsanayd booga nita qajacay. Markana odayaashii wax garadka degmada Boocame ee gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlay degmada ayaa waxa ay ka hadleen muranka taagan deegaanka hoos yimaada gobolada Sool iyo waliba Nugaal. Farxaan Maxamed Ciidid ayaa soo waramay. Odayaashii wax garadka gobolka Sool oo saxaafadda kula hadlay degmada Boocame ayaa kaga hadleen in deegaanka Bixin iyo Woow ay ka tirsan yihiin degmada Boocame ee gobolka Sool. Odayaasha waxay sheegeen maamulka gobolka Nugaal uu doonayo qayb ka mid ah gobolka Sool inuu ku darsado gobolka Nugaal oona laga aqbali karin. Baaq odayaashan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Puntland amar ku bixiyay in aan la deegaameyn karin deegaanada Bixin iyo Woow. Oo ku sheegay inuu yahay dhul daaqsimeed, halka odayaashu sheegeen in madaxweynuhu caddeyn inuu dhulka ka tirsan yahay gobolka Sool. Waxaana hadaladooda ka mid ah sidatan: waxa weeye ma ogolin oo ma ogolaan doono in laga sameeyo bino iyo beero iyo kontaroolo ummadda garowga ka tirsan inay gobolka Sool xadkiisa ka samayso. Mana ogolaan doono. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa tullimadeenna iyo derisnimadeenna iyo xiidnimadeenna wada dhalashadeenna inaynu ilaalino. Dantu iyaga saasay ku jirtaa. Waxa weeye wax kaloo aynu kala sheeganaynaa ma jirto. Dal kala sheegan mayno, daaq kala sheegan mayno, biyo kala sheegan mayno. Waxa weeye waxaan kala sheegaynaa labada gobol xukunkood baynu kala sheegaynaa. Annagu kiina kuma cad gudbi karo oo waa xukumaynaa gobolka Nugaal baanu xukumaynaa annagu ma orag. Waa waxaanu ka xishoonayno oo aanaan yeeli karin. Waxaad yeelaysaa faragelintaha nala ka daayay. Cusboonaatay labada gobol oo Sool iyo Nugaal dhexdooda, ama xadka gobolka Sool oo uu kusoo xadgudbay gobolkii Nugaal iyo dadka deegaanka u ah reer Nugaaleed deegaanka u ah oo dhowr gobolka garowga degani ay kusoo xadgudbeen xuduuddii gobolkii Sool. Waanu halkan kaga hadlaynaa, waxaanu kaga cabanaynaa xadgudubka ay wadaan iyo maaragtay shaqaaqada ay kasoo cusboonaysiiyeen xadka gobolka Sool oo ay soo galeen 20 kilomitir ay gudaha u soo galeen xadkii gobolka Sool. Adduunka waxa weeye ma jirto meel cillaahi, ma jirto meel aan suntanayn, ma jirto meel aan xadaysnayn, ma jirto meel aan gobol lahayn, ma jirto meel aan degmo lahayn. Sidaa mar hadday tahay meel hadda sidii la oran jiray Ingiriiska wuxuu helay taariikhdu markay intaa maraysay dal heblo helay oo sahamiyey, meel ahi ma jirto. Meel waliba gobol bay u suntan tahay oo magac bay leedahay. Garowe markaad ka soo baxdid 7 kilomitir, markaad ka soo dhaqaaqdid toga garowe ama buundada garowe 7 kilomitir, markaad xagga Sool uga soo baxdid buu koranayaa stop welcome Sool. Gudda ayaa u sheegaya isbada garowe ku nool, maashaan u sheegaya, gurtidaan u sheegaya, xagaradkaan u sheegaya, siyaasiyiintaan u sheegaya. Haddii allihii alla iyaga darada naga daaya, maxaa yeelay looma dulqaadan karo ayaan walba iyo sanad walba iyo bil kasta weerar joogtaan. Dowladda Puntland waxaan u dhisanay inay waxayna tartaay oo baahdaa, uma aan u dhisan oo uma aanaan halgabayn uma aanaan gutanayn inaad noogu xoog sheegataan haddaan gobolka Sool nahay. Maxaa yeelay maalihii wax haystaan bay ugu jira oo meesha dhisaya guryaha oo weerarkaa waxa weeye tuutihii iyo qorigii ka saaran baxayo garowe. Madaxweynuhu waa u jeedaa, tan waxyeenki waa u jeedaa, baarlamaanku waa u jeedaa. Markaada waa garowo dhan lama oran karo dad gaara weyn. Waxaa la eeg gardarada naga daaya, xigaala gardarada naga daaya, isku nool baynu nahay, waa wada naalaa. Doorashadeenu nahay dalka ayna ka dhexeeya, daaqa ayna ka dhexeeya, kalada ayna ka dhexaysa. Waxaan idin leenahay dal durugsiga ah hoostaan kaga wadaan gobolka Sool xaduuddiisa, walaalayaal shoojiya aanu idin leenahay. Iyadoo aan dhibaasa jirin, iyadoo aan xumaasa jirin, annagu waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda arti, waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda labada gobol, waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda annagii Ciise Maxamuud. Degaan baanu nahay, deris baanu nahay, waa wada degnaa, wax waliba waa naga dhexeeyaa. Nagama suurtoobyo inaanu weeraro dalkooda ay degaanka u leeyihiin iyo duunyadooda iyo dadkooda midna inaga dhexaysa
كلها هلا قبل وسوغوريد دل كلا دركسر يا هلا قبل سول يا جروي أنا وجروي أنت أنا كده ولا سول كده ولا جروي ما تيجي كره شو بقول ما عشور ما ديجا كره كاترول ما ديجا كره دل كلا بير يا جروي ده ما ديجا كره وهذا الذي رجع هراء ما كنت وانا جاي وحنا عارفين قور كنا هنوا قورنا وحنا تجمع قبل كجروة وحقوها يا محمد الله وحق زيادة أما ما مرها نقطة تجمعها أما شعبها نقطة طبعا وحنا لنا وروحها سوى حوي وحنا وين نسقط السنة ووين كده هي وحنا وين كلا لا أن تذكر وحوي سنقول كلا تكين يعني حدود السنة وكلا علامة سنتا نقول بوا كده ركسيه وحافي عن wixii aan isku tarsanaanay in sidoodii loo daayo wixii aanu kala lahayn sidoodii loo daayo laakiin ma haladu wali hore waxa la yaqaanay wax la yiraahdo ee burcad badeed imika waxay ba isku beddeshay oo loo soo manguuriyay burcad bari iyo wanaag aanu jecelahay waxa laga yeelay ka wado xadkii gobolka soo walaalayaal gobolka soo gobolada Soomaaliya waxa ay 18 gobol ستيل يطوان قول عالمك وقد ديوان قشن قول لي يقانو وحدكو ذي اللي وضي يقانو وي يقول كأين قول هذا حدوده ستيل يطوان قول قولنا قول مكو حدود بكروي مجرو حدود يحرق سواحات الإذي تسيحطي وحا حريقة يقول الله تيحا قول كي لما قعاو وقول لغا ترو إدي كذ وحاين ساحريقة وحر حريقة ساعان ترين يضي قلت الله لكن تاني واحد يسكت لذا حريق ورتشناله والدولة دي اللي وده يوجا يستد يطوان كي قوله إنترنشنال كوميرت وهاي وده يوجا العالم كله جوده يوجا حد كيسي أو قبل كله ليه يا واحد نكبح لنا أشي ونو يو على مضو يو كنترول نقيرنا أو واحد نقول لنا كاستمو فرحان محمد عيديد وراك RTN لاس عنط